waxaan waa markaan dembi galo golahayga ayaa dembigan galay igu qaadi kara, igu ciqaabi kara, igu ganaaxi kara, anshaxmarin leh wax kasta oo maaragtay qaynuuna wuxuu inoo yaalla hoosteenna oo waxa weeye dastuurkeennii iyo xeerosaadkeennii oo inoo yaalla. Waxaan aad iyo aad nasiib darro u ah dacwadda aniga laigu soo ogay inay ahayd mid aan ii qalmin ila fac ahayn golayaasha dowladda oo dhan wiiqday awooddoodii kala qaybsanaanta, taasoo aad dheehanaysid haddii maanta aniga oo xildhibaana lai soo bareeray in dembila-aan lay dacweeyo oo la yidhaahdo maxaad maaragtay madaxweynahaaga su-aal u weydiisay oo laygu soo weeraray anoo xasaanad leh, waxaad dareemi kartaan qofka miskiinka ah oo aan xasaanada lahayn oo dhibanaha dhibaatada uu ku qaba garsoorka. Sidaa darteed waa tilaabo u taalla golaha wakiiladu siday ka yeeli lahaayeen in dalkaani uu helo garsoor nadiifa iyo golayaal shaqadooda u kala madax bannaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada walaalahaya oo aan deegaanka isku deegaan doorashada nahay oo dadaalka badan oo itinimada galay oo hawshaas maaragtay runtii dadaalkoodii iyo juhdigoodii oo qiimo badan oo waayeelnimo yeeshay. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa in waxa ay sameeyeen ay ahayd wax wanaagsan, taariikhduna ay xusi doonto, aniguna aan taasoo kale iyo mid ka sii fiican la garab taaganahay. Dhammaan golaheenna waxaynu nahay gole, golahaanna kitaabu halkaa ku maray danta dalka iyo dadka. Ilaahi subxaanahu watacaalana wuxuu yidhi awfuu bilaxdi ina laxda kaana mas-uula. Waxaad dareensantihiin mas-uuliyaddayna saaran inay tahay mid aynaan cid nooga gabanaynin. Walaalkay madaxweynaha anigu wax qalada ma weydiin, su-aal saxan weydiiyey madaxweynuhu cid xaq baana ugu lahaa inuu iga jawaabayna ahayd. Waxaan rajaynayaa wax hadda aanu qabo anu shaqsi ahaan runtii mana jirto, saxaafadna kama hadlin, cidnana kuma eedayn, laakiin wax walba waxaan sugayay xaqiiqada iyo sharciga iyo wanaagga iyo nidaadsamida iyo hufnaanta iyo waayo aragnimada golahaani inay noqon tahay mid qaangaara oo aan sharciga ku tuma doonina ilaalin doono. Waxaanan aaminsanahay maanta bulshada Puntland taariikh lama ilaawaana oo aad fac ka fac iska dhexli doontaan inaad u samayseen. Waxaan rabaa inaynu innagoo midaysan, isku aara ah, wada jira, aan kala jirin, hal meel wada socona, wixii wax sidii aaraadii iyo sidee wax u dhignaa iyo sidee wax u dhignaa iyo siiqooyinka aad isku haynay ka gudubnay oo hal hadaf ka wada yeelanay in aan maaragtay barnaamijkeennii shaqo sii wadanno, dowladdeennana wixii ay ku wanaagsan tahay na aynu ku ammaanno, wixii ay ku khaldan tahayna aynu ka qabanno, dadkeennana aynu ka shaqayno danihiisa iyo maslaxaddiisa, innaguna wixii dhexdeenna ah oo innaga dhexdeenna ka dhaca maahane aan cidna bannaanka aysan naga soo gelin. Aad iyo aad baan u mahadsantahay, waan idin salaamayaa.